kusoo dhawaada warka habeenimo caalamsiidamadii fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar kombeelka furadaa wararkii ugu dambeeyey waa habeenimo arbaca isu galays qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog shacabdhiga iyo bannaanbax oo maanta rasaas la rasaaseeyey iyo khasaare xoogan oo halkaasi ka dhashay islamarkaasina shacabkan ayaa ka cabanaya in canshuurta lagu kordhiyo si kastaba ha ahaatee puntland ayaa ka bilowday mudaharaadyo loogu soo horjeeda canshuurta oo madaxweyne dani uu ku kordhiyey ugu yaraan ilaa 4 qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii maanta ciidamada ammaanka puntland rasaas ku fureen dad shacab ahi oo dibadbax ka dhigay gudaha magaalada garoway caasimadda maamulkaasi dibadbaxayaasha oo isugu soo baxay bartamaha magaalada ayaa ka cabanayay lacago canshuur ahi oo ay sheegeen inay kusoo dallacday wasaaradda ganacsiga ee puntland islamarkaasina la doonaya halkaasi dadka in canshuur dheeraad ay dhiibaan wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah dibadbaxayaasha iyo ciidamada ay isku dhaceen taas oo keentay in loo adeegsado rasaas nool oo dad ay ku dhaawacmeen islamarkaasina waxyeelo culus ka soo gaartay sidoo kale dadka dhaawacmay ayaa la dhigay goobaha caafimaadka ee garowe iyadoona markii dambe lakala dareeriyey dibadbaxayaashii islamarkaasina meesha laga eriyey weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka puntland oo ku aadan dhacdadaasi islamarkaasina shacabku lagu xasuuqay xaaladda ayaa hadda degan balse weli ciidamada ammaanka ayaa ku sugan wadooyinka qaar magaalada garowe ee xarunta maamulka puntland si kastaba ha ahaatee xiisadda soomaaliya iyo puntland ayaa weli taagan maadaama madaxweynaha puntland iyo madaxweynaha farmaajo ay weli isku kacsan yihiin islamarkaasina oo madaxweynaha puntland uu ku doodayo in farmaajo uu qalalaaso xooggan ay macquul tahay inuu ka dhaliyo puntland hase ahaatee puntland iyadoo la daalaa dhacaysa xiisadda siyaasadeed ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa iminka waxaa kusoo kordhay dibadbaxayaashaasi ka cabanaya canshuurta dheeri ahay dhinaca kale maxay ka wada hadleen farmaajo iyo qoorqoor oo fooda isdara islamarkaasina kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor oo ku sugan magaalada muqdisho ayaa xalay la kulmay madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo iyaga oo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo midda ugu xasaasisan ee iminka taagan kulanka oo ahaa mid u gaar ahay labada mas-uul ayaa wuxuu qaatay saacado badan balse lama shaacin waxyaabihii lagu heshiiyey ilo ku dhow kulankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in diiradda lagu saaray isbeddelka xukuumadda doorashooyinka iyo dhammaystirka shirka ka dhacay magaalada dhuusamareeb sidoo kale wararka ayaa sheegaya in lagu soo qaaday kulankaasi arrimo ku saabsan soo xulidda ra-iisul wasaaraha cusub ee bedelaya xasan cali khayre maadaama qoorqoor uu saaxiib dhow la yahay madaxweyne farmaajo islamarkaasina uu yahay nin hogaamin fiican kala soo baxay galmudug islamarkaasina uu la tashanayo maadaama madaxweyne farmaajo uu la taliyaashiisii inta badan ay bohol kurdeen ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin dhinaca balse waxaa lagu soo warramayaa in kulamadu ay sii socon doonaan maanta ilaa berito ayaa warbixinta lagu sheegay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa haatan wada tashiyadii ugu dambeeyey ee magacaabista xukuumadda cusub ayuu wadaa kadib markii sabtidii la riday xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare xasan cali khayre si kastaba ha ahaatee qoorqoor ayuu iminka ku kalsoon yahay islamarkaasina kala tashanayaa cidda kursiga iska leh ee hawiye islamarkaasina u qalanta inay la shaqayn karaan islamarkaasina amarada madaxweyne farmaajo uu fulin kara islamarkaasina qorshaha filla soomaaliya inta u harsan oo kusoo gabagabay doono dhinaca kale dhoobo daareed oo weerar culus ku qaaday madaxweyne dani kadib mowqifkii khayre guddoomiyihii hore ee baarlamaanka puntland cabdixakiim maxamed dhoobo daareed ayaa si adag ugu falceliyey mowqifka madaxweyne dani ee xilka qaadista ra-iisul wasaare khayre dhoobo daareed ayaa ugu horreyntii si adag u naqdiyey hadalkii madaxweyne dani isagoona ku tilmaamay shaqhsi gacan ku dhiigle ah oo ku tuntay dastuurka lagu soo doortay islamarkaasina uusan ka hadli karin xilka qaadista ra-iisul wasaare khayre guddoomiyihii hore ee baarlamaanka puntland ayaa dani ku eedeeyey inuu weerar ku qaaday xarunta baarlamaanka puntland xilligii uu guddoomiyaha ka ahaa kuna laayay ciidamada ilaalada ahaa halkaasina halkaasi geeri ka dhacday dhoobo daareed ayaa ku doodayey inuusan dani xaq u lahayn eedeynta mudanayaasha golaha shacabka ee uu sheegay inay sameeyeen kutumasho dastuur ahi maadaama qaab sharci baalmarsan xilka loogu tuuray khayre sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in madaxweyne dani uu lacago badan ku bixiyey xilligii uu xilka ka tuurayey wuxuuna yidhi dani ma ka hadli karo dastuur la jibiyey waayo waxa uu xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka u adeegsaday hanti badan oo dowladda puntland ay leedahay wuxuuna intaasi sii raaciyey isaga dani ayaa ku tuntay sharciga uuna jebiyey dastuurka puntland haatana kama hadli karo dastuur la jebiyey ee federaalka soomaaliya iyo xilka qaadista ra-iisul wasaare khayre maadaama nin asigaba ku tumanaya dastuurka puntland muxuu ka hadlaa dastuur federaal soomaaliya hadalkani ayaa kusoo aadaya xilli uu madaxweyne dani sharci darro ku tilmaamay qaabkii ay xildhibaanada golaha shacabka xilka ugu tuureen ra-iisul wasaare khayre
oo isagu markii dambe sheegay inuu isku casilay si loogu baaqsado fowdo siyaasadeed iyo qalalaase ka dhacda dalka. Si kastaba ahaatee, dowlad daareed ayaa waxa uu yiri madaxweyne Dani asigaaba khiyaano xooggan ku sameeyey maamulkiisa Puntland, isla markaasna xaqmaba u lahanbo inuu ka hadlo federaal. Qof saxan ayaa meel kale wax ka saxi karo, laakiin qof asiga dhiig iyo qalalaaso ku dhex jiro miyuu ka hadli karaa qalalaaso kale oo meel ka dhacda? Shin xooggan oo ka qarxay galmudug, isla markaasna la doonaya in guddoomiyaha baarlamaanka galmudug halkaasi lagu xoro maadaama uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre keensaday. Si kastaba ha ahaatee, sabab yaa lasoo cadeeyey? Mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka galmudug oo dhuusamare ka socda, isla markaasina 4 xildhibaan ay saxiixeen. Xildhibaane ka tirsan baarlamaanka galmudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in mooshin si hoose ku socday uu soo ifbaxay 3 maalin ee lasoo dhaafay, isla markaasina la doonaya in xilka looga qaado guddoomiyaha baarlamaanka galmudug Maxamed Nuur Gacaal, isla markaasina la og yahay ama dadka Soomaalida ogyihiin halkaasi uu keenay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre qaraabo dhown ay ahaayeen. Xildhibaanada ku dhow 4 qaarkood ay ku sugan yihiin Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday abaabulka mooshinka, isla markaasina saxiixay mooshinka inkastoo aan weli loo gudbin guddoonka baarlamaanka galmudug, isla markaasina la doonayo in xaaladda halkaasi laga dejiyo. Qaar ka mid ah xildhibaanada mooshinka waday ayaa guddoomiyaha ku eedeeyey xil gudasho la-aan iyo safarro joogto ah oo Muqdisho ku joogo bilihii lasoo dhaafay, isla markaasina waqtigii lasoo dhaafay la arkayey amaba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii xilka laga qaaday, isla markaasina iminka magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay. Hase ahaatee, qaraabo dhow ay yihiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in uu jiro khilaaf ka dhex taagan guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku xigan oo xoojiyey mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha Maxamed Nuur Gacal, isla markaasina ah guddoomiyaha baarlamaanka galmudug. Madaxtooyada galmudug ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii loo joojin lahaa mooshinka, sida bixinta xuquuqda xildhibaanada oo muddo 3 bilood aanan helin maadaama mushaarka muddooyinka lasoo dhaafay la siinin ee iminka ku cilbaxayaan guddoomiyaha. Hase ahaatee, gebi ahaanba waxay ku eedeeyeen xil gudasho la-aan, isla markaasina uu iska fadhiyo magaalada Muqdisho safarro badan uu galayo. Sida la og yahay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xilligii la dhisay galmudug ayaa guddoomiyenimada uu xusul duubay ra-iisul wasaare Khayre, isla markaasina halkaasi uu sulsuray. Dhinaca kale, madaxweyne Dani oo bannaanka soo dhigay wixii ay ku wada heshiiyeen isaga iyo madaxweyne Farmaajo, xilli weli aad loo hadalhayo xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani waxa uu ka hadlay wixii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweyne Farmaajo intii ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb. Dani ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ay Dhuusamareeb dhowr jeer kulamo gaar ah ku yeesheen. Shirarkii aniga la galay madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha wuxuu diiradda aad u saarayay in aan kala shaqeyno ajendaha uu marka uu dhigayay in doorasho qof iyo cod ahi lagu qaban karo, muddada lagu gaari karana aysan cayimnayn, u muuqanaysana in dowladda ay rabtay in waqtiga loo kordhiyo, ayuu yiri Siciid Cabdullaahi Dani. Dani, madaxweynaha Puntland, ayaa hadalkani jeediyey isagoo jawaab ka bixinaya xilka qaadistii lagu murmay ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee ku tilmaamay mid sharci darro ahi. Dhankiisa, ayuu sheegay inuu isku dayay in madaxweynaha uu ku qanciyo in xilligani ay u adag tahay in laga shaqeeyo muddo kororsi, taaso oo ka hor imaanaysa waxyaabihii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb. Markii aan arrintaasi kala hadlay, waxa uu u muuqanaysay in madaxweynaha uu ku qancay ra'yigii aan u doorashada qof iyo cod ahi oo la qabto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Doorashada xilligani Soomaaliya ka hirgeli kartaa, ayuu sheegay inay tahay doorasho dadban oo aan gaarsiisanayn qof iyo cod, kana duwantii 2016-kii ka dhacda dalka, ayuu yiri. Guddiga ay madaxda federaalka iyo maamul goboleedada ku heshiiyeen shirka Dhuusamareeb ayuu sidoo kale sheegay in shaqadoodii ay tahay inay ka soo tala bixiyaan nooca doorasho ee uu dalka qaadanayo ka hor kulanka dambe ee maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo BBC-da aysan si rasmi ah u xaqiijin karin hadalka ka soo yeeray, madaxweyne Dani ayaa haddana si arrintaasi aan wax uga ogaano ayaa waxaa lala xiriiray dowladda federaalka Soomaaliya, balse nooma suura gelin in aan wax jawaab ahi ka helno, ayaa warbixinta lagu yiri. Qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka digaya muddo kororsi aysan xukuumadda sheegin in damacsan tahay, balse iyagu ay ku tuhmayaan waxay doonayaan in ay ansixiyaan qorshihii muddo kordhinta ee guddiga doorashooyinka soo jeediyeen kadibna xukuumadda eeda la saaro mooshin gacantaag ahani lagu rido, ayuu yiri.
hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur oo sidoo kale ka hadlayay hadal haynta ah in dowladda ay doonayso muddo kordhin waxay soo taagnayd muddo waxaana aad uga digaya arrintaasi siyaasiyiinta mucaaradka ahi balse ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday xasan cali kheyre ayaa horaantii bishan sheegay in doorashada lagu qaban doono wakhtigeeda aysan jiri doonin muddo kordhin wuxuu yidhi doorashadu waa inay ku dhacdo jawi midnimo iyo wada tashi ahi si aan u xaqiijino rabitaanka shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa in doorashada ay ku dhacdaa wakhtigii loogu talagalay lagana fogaadaa in lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin sababtoo ah muddo kordhintu waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed mid amni iyo mid dastuuri ah ayuu hadalkiisa ku sii daray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dan